bismilaahi raxmaaniraxiim wacan wacan o wanaagsan idilahaantiinmadaawadayaal meel kasto ad adduunka ka joogtaan halkani waa shabakadda wararka ee daljirka t v oo idiin soo gudbinaya wararkii ugu dambeeyey ee soomaaliya qodobada aan xilligan idiin hayno oo ah qodobo waaweyna waxa ka mid a amadaxweynaha waddanka jabuuti ismaaciil cumar geelle oo si weyn u ammaanay madaxweynihii hore ee soomaaliya mudane maxamed cabdulaahi farmaajo <imiti> kadib markii ismaaciil cumar geelle uu booqasho ku yimid magaalada muqdisho ee caasimada soomaaliya ismaaciil cumar geelle oo yidhi halkan aan ku suganahay ma maraykanka mise waa soomaaliya ayaannu idiin soo gudbin doonaa xilli uu si weyn u ammaanay isla markaana uu u qiray waxyaabihii uu ka qabtay ee guud ahaan soomaaliya madaxweynihii hore ee dalka farmaajo gaar ahaan magaalada muqdisho qasriga madaxtooyada ee uu dhisay farmaajo oo uu ku indhadaraandaray madaxweynaha waddanka jabuuti ismaaciil cumar geelle ayaanu idiin soo gudbin doonaa sidoo kale waxaynu eegi doonaa ismaaciil cumar gelle oo muujiyey farriin uu ku bahdilayo madaxweyne xasan sheekh maxamuud maadaama isaga oo la taagan uu si weyn u ammaanay madaxweynihii hore ee dalka farmaajo oo ay xiisad siyaasadeed kala dhexaysay waxanu idiin soo gudbin doonaa arrimo layaab leh oo laga diiwaan geliyey booqashadii uu ku yimid dalka madaxweynaha jabuuti ismaaciil cumar geelle iyo madaxweyne farmaajo oo la qiray inuu yahay nin qable sidoo kalena ah waddani waanu idiin soo gudbin doonaa werarka kale aanan idiin soo gudbin doona waxaa ka mid a madaxweynaha maamulka puntland saciid cabdulaahi deni waxa uu isaguna si cad u diiday in uu soo dhoweeyo madaxweynaha jabuuti ismaaciil cumar geele oo dhammaan madaxda ugu sarraysa dowladda federaalk iyo kuwa maamul goboleedyada ay safaf dhaadheer u galeen sida u soo dhoweyn lahaayeen deni oo yiri anigu waxaan ahay nin qable isla markaana aanan raqiis ahayn ayaanu idinkugu soo gudbin doonaa ee werarkeenaan haddii ebawene uu qadaro iyo yeah, sidoo kale wararkeenna waxaan idinkugu soo gudbin doonaa macluumaadyo la xidhiira taliyaha ciidanka xooga dalka oo ku dhawaaqay amaro culus oo ka dhana ciidamada xooga dalka iyo sidoo kale kuwa deegaanka ee ku sugan furimaha dagaalka isaga oo si lama filaana u yidhi waxaa la toogan doonaa cid kasta oo isku dayda in ay isbaaro dhigato meelaha laga xoreeyo dagaalamayaasha al-shabaab wararkaasi iyo kuwo kale ayaanu kusoo qaadan doonnaa oo aynu kusoo gudbin doonaa haddii bwn u qadro saaxibayaal daawadayaal wararkeena alkani waa daljirka tv oo idin soo gudbinaya hadyo goor wararka soomaaliya gaar ahaan waxa uu ku soo gudbinaya wararka xasaasiga a xogaha jira iyo sidoo kale waxyaabaa dadka inta badan laga qariyay ee aanahanwaxyaabalaiska wada ogyaa sidaas oo ay tahay fadlan no saarbsidlsqrabaal dug jira dhamman

oo ay shir jaraa'id ku wada qabanayeen isaga iyo madaxwenaha somaai addaba halkaasi maxaa ka dhacay intii uusan bilaaban shirka jaraid markii ismaacil cumar gelle madaxweynaha jabuuti uu soo galay ee kasriga madaxtooyada gaar ahaan halkii shirka jara'id lagu qabanayay isla markaana kamirooyinka aydaara yihiin weriyaashiina ay halkaa heegan ku yihiin madaxweyne xasan sheekh maxamuudna uu garabkiisa taagan yahay ayaa waxa uu halmar si laba filaana u yiri mudane madaxweyne halkaan aan joogo ma soomaaliyaba mise waa maraykan waan ku jahwareersanahay halkani ma maraykankaba mise waa soomaaliya ayuu aad ugu celceliyey madaxweynaha waddanka jabuuti ismaaciil cumar gelle xasan sheekh maxamuud ayaa muujiyey in uu markaasi arintaas ku qoslay amaa uu ku dhowlacdeeyo balse si marka loo fiiriyo siyaasi ah waa uu ka naxay hadalkaas maadaama tallaabadaasi ay ahayd mid si weyn uu ugu ammaanay ismaciil cumar gele madaxweynihii hore ee dalka mudane moxamed cabdulaahi farmaajo ismaciil cumar gelle si toos ah oo aanan qarqaris lahayn ayuu u ammaanay madaxweynihii hore ee dalka farmaajo isaga oo sheegay in uu wax badan ka qabtay madaxtooyada soomaaliya oo u ekeysiiyey kasri waana arrin guul u ah madaxweynihii hore ee dalka farmaajo in markaa n lagu ammaano waxqabadkan ee aadka u sarreeya in madaxweynaha jabuuti oo dhowr iyo labaatan sane haystay ee waddankaas oo uu si markaa kelitalisnimaa ku haystay in uu hadda yiraahdo soomaaliya oo soo kabanaysa isla markaana sanyadihii u dambeeyey soo hana qaadaysay meesha aan ku suganahay mmaraykankaba waxa ay markaasi bannaanka soo dhigaysaa waxqabadkii aanan la xaqiiri karin marnaba ee uu horey u sameeyey madaxweynihii hore ee dalka mudane maxamed cabdulaahi farmaajo si kastaba ha noqotee smaacuil cumar gele ayaa si marka loo fiiriyo bahdilaad u geystay madaxweynaha soomaaliya mudana xasan sheekh maxamuud niyejab ayaana ka muuqanayay marka la fiiri aaha ahaate ilaa iyo maalinta kamiista ah ayuu sii joogi doonaa oo taariikhdu ay tahay sagaal iy labaatanka magaalada muqdisho ee caasimada soomaaliya isago oo mashaariic kala duwan xariga ka jari doona wararka qaar waxay sheegayaan in garoonka diyaaradaha e muqdisho maamulkeeda lagu wareejin doono ismaciil cumar gele oo dowladda jabuuti markaa ay la wareegi doonto islamarkaana dowladda hadda gacanta ku haysta ee turkiga laga wareejin doono balse wararkaas lama xaqiijin karo oo wixii macluumaad ah amaba abdheyd ah -ab ee da kusoo kordra wararkeenna kale ayaan kusoo gudbin donaa dhinaca kale madaxweynaha maamulka puntland saciidani waxa isaguna sameeyey arin -ar kale oo la yaab lahayd kadib markii uu diiday in uu soo dhaweeyoy oouu saf u galo madaxweynaha jabuuti o imaanaya magaalda muqdisho idn wuxuu yiri aniga maya mana tagayo halkaas sababtoa waxaan ahay nin qab leh oo aanan marnaba raqiis ahayn waxaa uu si cad uga diiday madaxdii dalka oo uu xasan sheekh maxamuud markaasi ugu weyn yahay isagoo sheegay in madaxweynaha jabuuti oo hadda aanan macno weyn ku fadhin in uusan qoraxdaasi u tagaynin waxaa safnaa oo safaf kadhaadheer ku jiray ra-iisal wasaaraha dalka xamse cabdi barre madaxweynayaasha maamul goboleedyada koonfur galbeed galmudug jubbaland iyo sidoo kale hir shabeelle kuwaas oo iyaga markii hore safaf loo geli jiray balse hadda eiyagii ayaa safafdhaa dheer waxa ay u galeen madaxweynaha jabuuti ismaaciil cumar gelle deni ayaana hadda ehadalhayn markaa abuuray oo xitaa luuqba geliyey esheekadii booqashada ismaaciil cumar geele ee uu markaa ku imaanayey magaalada e muqdisho waxaana hadda lahadal hayaa sida deni arintaasi uu u diiday sidoo kale xasan sheekh maxamuud ayaa wadooyinka iyo qaar ka mid a duulimaadyada waxa u xirxiray eismaaciil cumar gelle oo markaa imaanayey magaalada muqdisho dadka qaar arrintaasi aad ayay ugu dhaliileen madaxweyne xasan sheekh maxamuud oo waxay sheegeen in arintaasi ay tahay mid aad looga fiicnaa oo madax ka sareysa ee ismaaciil cumar geelle ay imaanaysay magaalada muqdisho wadooyinkana aanan sidaa markaa loogu xirin ugu dambeyntiina taliyaha ciidanka xooga dalka generaal odaaa yuusuf raage ayaa soo saaray amare culus oo ka dhana ciidamada huwanta ah ee ku sugan goobaha dagaalada ay ka soconayaan taliyaha ayaa waxa uu markaa farriin adag u dirayay ciidamada isagoo uga digayay inay isbaarooyin dhigtaan waxa uu sheegay in qofkii isbaaro dhigta bartiisa lagu toogto islamarkaana aanan maxkamad lala sugin xitaa waxa uu uga digay ciidamada in ay falkaasi ku dhaqaaqaan isago oo sheegay in dagaalka al-shabaab amaba al-shabaab iyo qofkii cisbaara dhigta ay yihiin kuwo markaasi iskumida isku sina markaa eloo dilayo إذا ما دبش أبقى الأيا أدل وجع بسي إن إسباروين دكتان قوبها مركزي لجع قبسدو دجال بياش على الشباب. ودهن وراك يو تكلس عتين وربعين تدل جرك تي في إنتاس أيام كو أكينا أنت إنه مركز لكل مدونه سداسيه نبات قلي.